waxaan u baahanahay shan qofood oo guurdoon ah oo lagu wareejiyo lacag min shan kun oo dollar. Lacagtan waa 25,000 oo dollar. Waxaa sadaqaystay nin ganacsada Soomaaliyeed oo xanuunsan. Ilaahay caafimaad taam Allah siiyo. Lacagtan amaanada maanta ay isoo gaartay. Waxaan rabaa in amaanadan si degdeg ah gacanteeda uga baxdo ayna gasho shan qofood oo guurdoon ah oo weliba lacagtan degdeg loogu wareejiyo. Hal shuruud oo kaliya ay kaaga xiran tahay lacagtan insha Allah. Laakiin waxaan kaa codsanayaa ugu horreyn hadduu muuqaalkan kusoo gaaro inaad iga caawiso amaanadan inay degdeg gacanteeda ugu baxdo. Muuqaalkan aad sii sheer gareyso si dhalinyaro badan ay u gaarto fursadanna ay ugu faa'iidaystaan. Ninkan ganacsadaha Soomaaliyeed ilaahay caafiyo wuxuu ii sheegay 6 bilood inuu ka caawin doono xagga nolosha hadday ahaato masruufkooda qaaska ah oo weliba hooshan markay dhammaato 6 bilood ugu horreysa noloshooda inuu caawin doono. ilaahay caafiyo waa nin go'aansaday inuu sadaqo jaariye la baxo. Ninkan ganacsadaha ilaahay caafiyo wuxuu codsaday in loo soo duceeyo. Haddii aad guurdoon tahay oo xalaaldoon tahay oo ilaahay kula og yahay, shuruudda aan kuu sheegi doonana aad buuxin karto, si toosa ila soo xiriir oo waxaad igala soo xiriiri doontaa snapchatkayga. Snapkayga igala soo xiriiri doontaa oo aan soo dhigi doono xagga sare. Ugu horreyn, guurdoon haddii aad tahay waa inaan helnaa waalidkaaga. Weliba ay noogu dhaartaan inaad tahay guurdoon qarash la'aan ay haysay si aan 50,000 aan kugu wareejino. In la helo waalidka gabadha aad guursanayso, hadday noqoto aabbaheeda, haddii ay noqoto hooyadeed, haddii ay noqoto adeeradeed ama abtiyaasheed iyo waalidkii kale oo joogo iyo waalidkaaga, si amaanadan si wada jir ah loo gudoonsiiyo oo amaanada loogu wareejiyo. Meel walba aad joogtid, lacagtan amaanada qof ayaa wakiilkaaga soo dhigan doonaa oo waalidkaaga iyo waalidka gabadha kulan mid ah u qaban doono. Weliba ninkan wuxuu ii sheegay 6 bilood ee ugu horreysa nolosha inuu ka caawin doono. 6 bilood ugu horreysa nolosha wuu idinka caawin doonaa haddii ilaahay idmo ilaahay ha caafiyo. Laakiin shuruudda waa in la xaqiijiyaa oo weliba loo dhaartaa si lacagtan aysan u gelin gacan kale. Ninkan wuxuu ugu talagalay in dad dhalinyaro ah, masaakiin ah, guurdoon ah uu ka caawiyo guurkooda. Dhowr jeer oo hore qalad noocan oo kale u dhacay oo dad loogu talagalay in lacag guura loo siiyo ayaa si kale lacagtii u qaatay oo aanan ku guursanin ama been ka sheegay guurkooda. Si arrintaas aysan u dhicin, ninkan xanuunsan wuxuu rabaa waxa uu sadaqada u niyeystay oo keliya inay hooshan ku fusho. Waxaan kaa codsanayaa mar kale oo aan ku xasuusinayaa, wallaahi ma rabo amaanadan inay gacanteedu kusii durto. Iga caabi oo muuqaalkan iga sheer garee si walaalaha dhalinyarada ah ee guurdoonka fursadan ay u gaarto. Qof walba oo guurdoon ah min 5,000 oo dollar ayaa la siin doonaa oo 5 qofood ayaa loogu talagalay. 5,000 halkani ku jirtaa, lacag 25,000 oo dollar ku jirto amaanadan inay iga baxdaan rabaa. Walaalow, walaalay, adeerow, abtiyow, iga caabi oo muuqaalkan meel sare ila gaarsi si dhalinyaradaas ay uga faa'iidaystaan. Aniga xaasid ma naqanin, amaanada siday tahay aan rabaa inaan u guto oo dhibaato aysan ka imaanin, war kale aysan ka imaanin, dood kale aysan ka imaanin. Waa dareemi karaa dhalinyaro badan oo guurdoona ayaa jirto, laakiin qarashka iyo waayaha uu xiilay. Insha Allah ilaahay agtiisa khayraa jiro. Aniga mar walba waxaan u taagnaan doonaa in barnaamijyada noocan fursadaha ah aan u soo bato oo aan ka haro waxyaalaha dadka aysan jeclaysan. Ilaahay ha naga soo hanuuniyo. Innaka laa tahdi man axbab walaakin Allah yahdi man yashaa. ilaahay ha nagu daro ihdina siraad almustaqiim siraad aladiina ancamta calayhim. Dhalinyaranahay waqafeyna khaladkeena waa badan yahay, ilaahay hanoo dambi dhaafo. Waxaan rajaynayaa waxyaalaha bulshada faa'iidada u leh inaan soo badino markaan aan ka leexno waxay bulshada nacday, noogu dhibsatay, noogu nici doonto ama noogu nici karto. Haddii aad muuqaalka ila dhammaystay, waa mahadsan tahay.